قادر وحال لنا هاي مالتي سمر الآن قصيو أنت كل ما تي إنك ناوي على لابكسيو لبك أسواجي لبك عدلي واجي وأنا دي بعد صوم نقضي مركا إلى شالنا وكجرني مركا أهورنا وأو هذلني مركا أنت أسوا وحنكو باقينا إن شاء الله تعالى نبض أيامكو باقينا محلي هذا وحن رجينا ذلك ولا لعن إن دقستان ونيك ولا لك ولا دعدنا لجوجي سيدر تيك لوجوجي waan ku baxayna waxa diyaarsan ergadii ma istigli waad yaasta insha Allah ugaas marka bal hada dagaalkii ma socdaa mise uu joogsade saaka baa waan dhacay laakin hada saacadda waxaan loo sheegay in dagaal toos ah soconin marka waxaan rajaynayna insha Allah ta'ala waxaan rajaynayna in ilaahay marti oo marka maxaa li jiray baaqaasan hadana marka ku celinayna waan tagayna insha Allah dhimashii dhaawac maxaan la wadaa kartaa oo dhinacyada soo kala gaaray tirada ma hayno waa jirtaa laakin tirada ma hayno waa soo siinna insha Allah waa diban soo jeegay ugaas dagaaladan waa ay soo laalaabteen 1 iyo 2 iyo 3 toon ma ahan maxaa soo celceliye baad isleedahay dagaaladan maxalli jiray kama marka kulli waa duruufaha wadanka ka jiray kamta iyo shaydaan dadkan ku shaqaysanay waxaan rajaynaa marka insha Allah ta'ala in oo in ilaahay noo fudeyo arinta in la qabojiyo insha Allah marka hadda odayaal dhaqameed iyo isxilqaan ma jira dagaalka lagu joojinayo dhan walba isxilqaan ma jira marka waa la diyaarna waan la soo qaadaa insha Allah oo la jira waan la jira insha Allah ma hadda miya lagu baxay hadda miya dagaalka lagu baxay marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed